kala qaybsameyn sida baarlamaanka dowladaha nidaamka federaalka ee dalka oo lafsadiisa kala qaybsamay iyo ugu dambeyntii ciidamada qalabka sida mushkiladahaasoo dhan marka xaaladdu waxay keentay dalka in aanu ku sii sugnaa karin meeshii muddooyinkan dambe uu ku sugnaa oo loo baahan yahay in hore loo socdo hore loo dhaqaajiyo si ay u xallismaan mashaakilaadkaasoo dhan loona helo waxaa looga gudbayo oo mar walba ah heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah oo dadka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kastoo ay lihiinba ay raalli ka ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii dadaalkaas ka soo qayb gashay oo dhan, muxuu ahaay madaxweynaha uu ka mid yahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, mas-uuliyiinta golaha midowga murashaxiinta oo intaa iyaguna cod dheer ku kabaya mar walba waxa ay u baahan tahay Soomaaliyada cusub ee dimuqraadiga ah. Waxaan goobjoog ka soo ahayn waayihii dambe wixii dhacay oo dhan, heshiis kasta inkasta oo aan inaan ka qayb galno aan jeclayn, haddana heshiis kasta oo la gaaro oo ku saabsan doorashooyinka midowga murashaxiintu waxay u taagnaayeen taageeradiisa. Maalin walba warqad ayay soo saarayeen, ujeeddaduna ma ayan ahayn inay heshiisyadaasi ama qayb ka ahaayeen ama qodobada ku yiil in badan oo ka mid a xataa ay raalli ka ahayn ama ku faraxsanaayeen, laakiin dalka inuu hor u socdo oo ay aaminsanaayeen berri inay maanta ka sii fiicnaan doonto oo la gaari doono berri qurux badan oo maanta ka fiican. Guud dhammaan muxuu ahay dadka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan u sheegno maanta meesha la jooga intaas mabaadidaas iyo taageeradeenna iyo xuduurkeenna joogitaankeenna midowga murashaxiintu wuxuu ku salaysan yahay taageeradaas soo jireenka ahayd oo weligeedba aan la garab taagnin isku dayadii hore ee lasoo sameeyey, tanna aan la garab taagnin. Kasta kow inaan cabbirno ra'yigeenna iyo wixii saxda nala ahaa ee Soomaalida casriga ah ee dimuqraadiga ah ay u baahneyd. Meesha aan taagannahay maanta micnaheeda ma aha wax kasta inay dhammaadeen, laakiin waxaan leeyahay maanta meesha aan taagannahay micnaheedu wuxuu yahay wax kasta waa bilow. Albaabkii ayaa la furay, waddadii la mari lahaa ayaa la fayday. In la qaado waddadii oo la mara kama dhib yara. Albaabka maanta la furay sidii loo furi lahaa waddadii dheereed iyo dadaalkii loo soo maray. Walaalayaal, waxaa iga xasuusin ah in aan qofna laga tegin hayaankaas waddadaas la maraayo. Qof kasta waa noo muhiim, qofna quursi ma galo. Saddexdaas shay, inaan qofna laga tegin, qof walbana uu muhiim noo yahay, qof liita iyo qof la quursanayaan aanu jirin, waa midda keliya ee meel sanna geynayso. Waayihii lasoo dhaafayna in badan oo ka mid a waa ku caana baanlay. Waxa keliya ee aan u baahannaa waxay tahay isqadarin, isuturid iyo dulqaad loo sameeyo kuweenna gaabinaya. Waana ku soo caana baanlay inaan sidaa yeelno muddooyinkii lasoo dhaafay ee dhan oo aan ku soo jirnay safarka. Ugu dambayntii waxaan ku soo gunaanadayaa hadaljeedintaytan kooban, dhaxalka keliya ee aan uga tegi karno jiilasha soo socda ee Soomaaliyada dimuqraadiga ah ma aha ama inuusan ahayn sihaysiga kursiga ama talada markaas aan joogna mustawo kastoo aan leenahay. Ma aha midda ugu sarraysa keliya, laakiin mid kasta mas-uuliyadda la isu dhiiba ee xilliyaysan inaan sii haysanno ma aha muhiimadda ugu weyn. Waxa ugu weyn ee ay tahay inaan muxuu ahay sooyaalka siyaasad wanaagsan inaan dalka jiilasha soo socda inaan uga tagno waa sooyaalka siyaasad wanaagsan oo loo aayo inaan u abuurno, u dhisno, aasaaskeedii u taagno, ugana tagno. Waxaa tusaale aad iyo aad muhiim u ah oo aan xusuusanno mar walba dibna u imanna ah tii uu noogaga tegay Allah u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo xor ah mudane Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado maanta guul iyo farxad iyo ku naalooshaan joognaa waa il oo kale guusheenna maanta. Ishuna waxay u baahan tahay in saxarka si aad oo aada looga ilaaliyo. Guusha maanta aan joogno waxaa suurtagal ah hal kelmad oo qof mas-uula uu yidhi inay wax badan ka bi'ido. Waxaana suurtagal ah
hal kalmad oo qof kaloo mas-uul yiri inay gaarsiiso meesha aan la jecelnahay ama aan la hiigsanayno, aad iyo aad ayaan u rajo fiicannahay. Aad iyo aad ayaa kalsoonida maanta taaganna ay u dhan tahay. Wixii la soo maray waaye aragnimo iyo khibrad noogu filan, waxaan u soconno ayaa nooga muhiimsan, ayadana kuma rajo xumin, waa ku rajo weynaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.